Assalaamu calaykum daawada kusoo dhawow kanaalka Xiskaal. Waxaanu soo gaarnay cashirkeennii lixaad ee QuickBook. Cashirkii ugu dambeeyay waxaanu kusoo baranay shanaad sida deyn wax loogu iibiyo. Tusaale ahaan oo kale qof wax ka qaadanayo wax lacag kuma siin sida lacagtaas u diiwaan gali lahayd ayaanu soo baranay. Cashirka maanta waxaanu ku baranaynaa sida wax loogu iibiyo waxa loo yaqaano half qofta lacagta ku siinay inta kalena waxay ku leedahay igu lahaaw. Marka sida u record gareyn lahayd oo u diiwaan gali lahayd ayaanu baranaynaa. tusaale ahaan oo kale qof wuxuu ka iibsaday mobile J2 ah oo $30 ayaa ka siisay 15 ayuu ku siiyay 15 igu lahaa ayuu ku yiri. marka sida $15 oo bixiyay ugu jari lahayd 15 ugu lahaa lahayd ayaanu cashirkan ku baranaynaa. waxaa loo yaqaanaa partial cash marka qofta uu half lacagta ku siiyo. horta intaana diiwaan galin oo markii aad company-ga soo furato waxaa sameynaysaa report soo eeg report kadibna company and financial tag kadibna qaybtan ay ku qoran tahay balance sheet standard ku dhufo account receivable-ka waxaa noo maqan deemaha noo maqan waxay gaarayaan 220 kaas maalmo hore ayaa sameynay qoftan ku sameynana wuxuu ahaa Aadan Cali oo ayaa naga qaatay alaab. haddii aad soo fiiriso waa ka Aadan Cali 18 bishii 6 ayay ahayd. marka 220 waxay ka imaatay Aadan Cali oo account receivable ayuu ahaa. sidoo kale inventory asset-ka alaabaha noo yaala qiimaha ay noogu fadhiyaan waxa weeyaan 7250. sidoo kale lacagaha undeposit fund-ka ah oo qasnadayn aan wali ku dhicin waxa weeyaan 120. waa lacagaha ka bixinay oo sida cash customer-ka kala ka qabanay oo wali qasnada aan u wareejin waxa weeyaan 120. sidaas oo kale isku wada dar waxa weeyaan 7590. equity-gana sidoo kale faa'iidada waxa weeyaan $90. marka balance sheet-kana sidan ayuu yaalaa. hadda markii aan alaab gadno oo alaabtaasna aan lacag ka qabano lacagna qof inta kale aan ku lahaano waxyaabo way isbedelayaan. account receivable-ku uu siyaada oo maadaama qoftaas aan lacag ku yeelan doono. sidoo kale asset-keenu hantida alaabaha noo yaalo qiimahooda hoos u dhaca oo alaaba ay gadnay moogtaa. sidoo kale waxaa kordhayo undeposit fund-ka lacagta noogu jirto ayaa kordhayso maadaama alaabahaas aan gadnay aan half lacag ka qabanay. sidoo kale faa'iidada ayaa kordhaysa ayadana oo alaabahaas markaa gado haddii intii kugu fadhiyeen ka badan aad ka siiso qofta faa'iidada meesha ayadana waa kordhaysa. marka sidaas weeyaan waxaan sameynaynaa qofka ayaa waxaan ku iibinaynaa alaabaha ka iibinaynaa alaabaha sida waxaan u tusaaleynaa qaab uu lacagta half isagoo siinay ama waxaa sameynaysaa markii aad company-ga soo gasho qaybtan waxa ku dhufataa ay ku qoran tahay qaybtan ay ku qoran tahay customer ku dhufo kadibna waxaad tagaysaa create invoice. qofka alaabaha ka qaatay halkan magaciisa geli. tusaalahan oo kale waxaan noo diiwaan gashanay Cali Xasan ku dhufo halkan waxaa ka saxaysaa taariikhda. sidoo kale boonada lambarkeeda halkan geli boonada lambar ay leedahay halkaas geli. sidoo kale waxaa sameynaysaa halkan ay ku qoran tahay item shaygu ka qaatay magaciisa ayaa gelinaysaa. sidoo kale mobile J2 ayuu ka qaatay tusaale ahaan oo kale meeqa xabo ayuu ka qaatay wuxuu ka qaatay 3 xabo iska dheh ala xabad waxaa ka iibisay inuu ala xabad oo kale waxaa ka iibisay tusaale ahaan $60 $180. ninkan wuxuu bixiyay 80 ayuu bixiyay tusaale ahaan $80 ayuu bixiyay 100 igu lahaa uu ku yiri. marka waxaa sameynaysaa marka meeshan joogto safe dhihi sida kii hore oo hadda safe tiraahdo sida ina 180 ku leedahay ayay noqonaysaa. waxaa sameynaysaa marka halkan ayaa waxaa ku qoranaysaa magac ahaan lacag bixinta kale beedo kale iskaga qor. marka tab dheh kadibna yes dheh oo enter dheh halkan ayaa ku soo bixayso beedka ma inventory party ku leeyahay mas waxyaabahan kale. marka waxaa leedahay payment weeyaan dheh qaybta payment-ga dooro halkan waxyaabahan payment method-ka lacagahan lagu siinaa method-keedu maxaa weeyaan haddii aad furto falarta waxa ku soo majaga cash mastercard maxay wax uu kugu siiyay. marka cash dooro kadibna okay dheh halkan markii aad imaato oo save gareyso intaana save garan waxaa sameynaysaa halkan ayaa imaanaysaa 180 hoosteeda kadibna waxaa ku qoraysaa $80 ku qor kadibna tab dheh waxaa ujeedaa -80 inuu yiri halkan waxaa ku soo baxay totalka $100 kadibna sidaas ayaa save u leedahay
sidaas save ayaa u leedahay. kadib waxaa sameynaysaa marka waxaa soo egeysaa reportkaada, reportka soo fiiri reportka kadibna company and financial tag, kadibna qeeshan balance sheet ay ku qoranta fiiri. halkan waxaa kaaga muuqda inay korortay account receivable-kan. haddii aan 2 mar ku dhufto waxaa kusoo kordhay cali xasan oo lagu leeyahay $100, 180 kan uu bixiyay. haddii halkan fiirisana alaabihii hadaatay oo inta way ka badnaayeen 7,100 ay noqdeen, ka badan ayay ku joogeen maadaama alaabo laga baxshay, ayaguna qiimihiina waa yaraana, alaabahan hasadkan uu yalo yaraana. sidoo kale meeshan hadaata waxay ahayd 120, 80 ku soo korortay oo lacagta qasnadan aan wali aan deposit fundiska ah. sidoo kale meeshan 120 ayay noqotay, sababtoo ah alaabihii la gaday oo $60 noogu aan ku gadnay waxay noogu fadhiyay $50 cara xabad. marka net income ka waxa weeyaan macnaheedu alaabahaas aad gaday maadaama kugu fadhiyo 50, waxaad ka faa'iiday kiiba 10 ka faa'iiday 90 ayay noqotay. sidaas oo kale waxa isla eg total liabilities-ka iyo waxa isla eg total asset-ka. casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. haddii aad si kale usoo fiiriso waxaad fiiri kartaa macaamiisha customer receivable aad tegaysaa marka aad report ku dhufato, kadibna customer balance summary ayaa ku dhufanaysaa. labada qof halkan ayay kaaga soo baxayaan oo lacagta ku leedahay, mid kastana faahfaahintiisa waa kusii dhufan kartaa. sidoo kale faa'iidada aad maanta samayso kale waxaad ka eegi kartaa reportka company and financial profit and meesha ay ku qoran tahay profit standard ayaa ku dhuftay maahan. waxaad ku dhufanaysaa profit company ayaa ku dhufo horta report ku dhufo, kadibna company and financial ku dhufo, kadibna profit and loss standard meesha ku qoran tahay ku dhufo. halkan taariikhda ayaa ka saxanaysaa, meesha ay ku qoran tahay taariikhda ka saxo. maanta maxaa weeyaan 22 weeye waxaan ku sameynay 22 halkan kadibna refresh dheh. marka mujida alaabahan gadnay waxaan ku gadnay 180, alaabahana waxay noogu fadhiyeen 150 cost of goods sold. alaabaha iibinay waxay noogu fadhiyeen $150. sida daraadeed waxaanu ka faa'iidnay meeshan $30. marka 150 iyo 180 kala jira $30 ayaa ka faa'iidnay. maanta kaliya waxaanu faa'iidnay $30. marka isaas ayaa ku ogaanaysaa waxyaabahaas aad faa'iiday iyo waxyaabaha inaad qasaartay maanta. casharka xiga ayaan ku baran doonaa waxyaabo kale. habas iyo sii dheeraan casharku intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. tan iyo kulankeena dambe. wassalaamu calaykum.